كدي مركي دوان اي صوب حين ورقة شيقية ان دولد انجريسكا اي ميدوغ يوروب كغبحي سو هشيس الان اي وحا اي صوترية عبسيدة دل بدن او صوماليات او هايستا دلشادة دل کا ندرلان ومد دقنا دل کا انجريسكا عبسيدة سي او ان اي وايان نلوشي اساسيغا اي حقا اي ولهايين قوشة صوماليات اي سي تلتالة دب اقول لابان اي دل کا ندرلان حساهاتي وحاجرا dhibaatooyin ay la kulmaan marka ay ku laabtaan magaalooyinkii markii hore ay ka hajireen ee dalka Holland. Cali Waare oo ah gudoomiyaha dalada ururada Soomaalida Holland ay ku mideysan yihiin ay markaa la soo gaabiyay la yiraahdo Ebsen oo aan qadka taleefanka ku wareysanay isagoo jooga magaalada Amsterdam caasimadda dalka Netherlands ayaa waxa uu sheegay in cabsidaasi ay jirto iyadoo wargeys ka soo baxay dalkaasina uu sheeko dheer ka qoray arin ku dhacday gabadh Soomaaliyeed oo iyada iyo carruurteedaba oo dhawaan dib uga guuray dalka Ingiriiska kuna laabtay dalka Holland ay la kulmeen dhibaatooyin ah in ay waayeen xuquuqdii ay u lahaayeen in dib u jidan halkaas lagu sameeyo in arinta aad weydiisay waa arin jirta usbuucii la soo dhaafay waxa jirtay in gabadh Soomaali ah oo dal ah oo ka soo laabtay ama dib uga soo haajirtay waddanka Ingiriiska ee waddanka Holland gabadhaas waxay wadatay afar caruur ah oo ilmaha ugu yar ay jireen 7 bilood sida jaraaydku ay qoreen markii hore gabar saaxiibteeda ayaa ka ballan qaaday inay dejin doonto arintaas ma suurtagelin dabadeedna magaalooyin badan oo waddanka Holland ayay tagtay oo si ay uga hesho guri ama deganaasho taasina ma suurtagelin ugu dambeyntii magaalada Utrecht waxaan u maleeyay inay si fiican u taqaan oo taa magaaladii aad deganaa jirtay xaakimka magaaladaas ayaa go'aan ku gaaray in gabadhan iyo caruurteeda si degdeg ah guri loo dejiyo maadaama ay arinta in caruurta ay khatar ku jirto isagoo fiirinaya qaanuunka caalamiga ee la xiriira xuquuqda caruurta qaanuunkaasina wuxuu ka sarreeyaa ka waddanka Holland marka arintaas jaraydyo fara badan ayaa wax ka qoray weliba waxa ugu darnaa kuwa oo conservative-ka ah oo runtii qoray in muxuu ahay dadka dad badan oo Soomaali ah ayagoo aan diyaar garoobin oo aan ku talagelin inay halkan dib ugu soo laabtaan taasina ay dhibaato keenayso oo gurihii qaar loogu tal gurihii jiray waddanka qaar hore qaxootiga loo siiyay qaar kalena dadkan la sii doono marka in ay ku sii dareen waliba joornaalada conservative-ka ay leeyihiin in arintaasina arin u fiican ma aha in dadkeena. Cali Waare waxa kale oo aan weydiinay bal haddii arinta Soomaalida ka soo laabanaysa Ingiriiska ay kala hadleen dowladda Holland waxa uuna sheegay in arintaasi dadaalkeeda ay mar hore sii galeen ayna dowladda kala hadleen xuquuqda ay yelanayaan dadka Soomaalida ah ee marka soo laabanaya ee sida loo caawin karo. Walaal waan kala hadalnay dowladda nidaamka ay dowladda Holland wax ku fahamto ah in xagga miidiyaha in warka loo marsiiyo telefishinada waaweyn oo waddankan Holland laga fiirsado ayaan arintaa kaga hadalnay sidoo kale waxaan warqad u qornay wasiirka ama wasaaradda arintan ay toos ku qusayso waan kala hadalnay in dadka Soomaalida ah tiradooda waddanka ku sugan in maxuu ahay maadaama ingiriisku Brexit uu ku jiro ama xaalad hubsiina la'aan ah dadkaasi waxay noqon doonaan qaarkood in cadeyn ay suurtagalta inay dib ugu soo laabtaan waddankoolan oo waddankoodii hore ah sidaa darteed maadaama dad dajax ay leeyihiin dad holandees ay yihiin xuquuq ay waddankan ku leeyihiin markii hore qofku wuu haajiri karaa isaga macnaha xor u ah uu haajiray si uu noloshiisa wax uga bedelo haddana arrintan Brexit-ka ay timid oo runtii arrin uusan dadku aysan ku talagelin ah. Ugu dambeyn Cali Waare waxa uu sheegay in marar badan ururada Soomaalida ee dalka Netherlands kala shiray waxyaabaha lagu caawin karo Soomaalida dhajka ah ee ku soo laabanaya dalkooda labaad ee Netherlands. Ilaa 25,000 oo Soomaali ah oo haysta dhalashada dalka Netherlands ayaa waa hore u guuray dalka Ingiriiska oo ka mid ah Midowga Yurub. Halkaasi oo ay u arkayeen marka in xagga nolosha ay ka fursad wanaagsan tahay Netherlands. Hase ahaatee wixii ka dambeeyey bishii Juun ee sanadkii 2016 ayaa afti laga qaaday dadka Britishka ahi waxay u codeeyeen in ay ka baxayaan Midowga Yurub waxayna keentay hubanti la'aan iyo walwal aad u badan oo soo wajahay deganaashiyaha Soomaalida badan ee Hollandeeska ah ee halkaasi degan oo iyagu bilaabay in ay dib ugu laabtaan dalkii markii hore ay ka soo haajireen.